waxaanu warbixinteenna koobanayna ku soo qaadan doonaa ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliland ee Solja ayaa caasimadda Soomaaliland ku qabtay kulan ballaaran oo lagaga arrinsanayay badqabka suxufiyiinta waddanka ka hawlgala iyo sidii looga hortagi lahaa wax kasta oo tacaddi ah, gaar ahaana tacaddi loo geysto hablaha hay-adaha warbaahinta ka hawlgala, iyadoo ay kulankaasi si wada jir ah uga qayb qaadanayeen boqolaal ka mid ah suxufiyiinta ka hawlgala hay-adaha warbaahinta iyo wariyayaasha madaxa bannaan. Agaasimaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Solja, Yaxye Maxamed Cabdi Hanas, oo furitaankii kulankaasi hadal kooban oo dhinacyo badan taabanayay ka jeediyay, ayaa ka waramay ujeedadii ay uga gol leeyihiin ka urur ahaan kulankaasi lagaga hadlayo badqabka suxufiyiinta waddanka ka hawlgala. Dadyada ka dhankaa saxaafadda korna loogu qaadaya xorriyadda mihnadayaasha saxaafadda, kulankaas waxaa kasoo baxday ama waxaa kasoo laga soo saaray communique agreement lagu heshiiyey in wadamada Afrika intooda aana haysan dictatorshipka, laakiin xorriyadda warbaahintu suuragal ka tahay inay isku yimaadaan oo mid kastaaba waddankiisa markuu ku noqdo uu sameeyo bal initiative kor loogu qaadayo xorriyadda warbaahinta. Marka halkaa markii laga soo bilaabay Solja, runtii iyadoo og duruufta ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta warbaahinta Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxay goosatay inay samayso nidaam ka duwan nidaamyadii horey u geli jirtay, oo ah nidaam isku dhafan oo iskaashi lagu abuurayo daneeyayaasha saxaafadda. Daneeyayaasha saxaafaddu waa ayuu ku yahay waxaa ka mid ah oo ugu horeysa wasaaradda warfaafinta oo matalaysa xukuumadda saddexdeeda qaybood, garsoorka, baarlamaanka iyo executive. Marka qaabkaasi wuxuu noqon doonaa nidaam guddi loogu yagleelayo. Waxa uu soo qaatay muddo sannada oo sanadkii 2018 baan bilownay, isagoo faahfaahsana halkan aynu maanta isku leeyahay doonaa wax kasta oo activity la qabtay iyo sida loo qabtay iyo maxsuulkii ka dhashay. Waxa iyaduna xusuus mudan inaanu u samaynay intaanan hawshan gelin strategy hagi doono oo loo adeegsan doono maxaan ku dhahaa loo adeegsan doono sida cidda ka qayb noqon doonta institutioniska baahida keentay. Baahida keentay waxa weeye taalkaasi ka dhawaajinay badqabka suxufiyiinta oo aan boqolkiiba boqol Soomaaliland walow safati marka lasoo qaaday laleeyay amni bayna haa amni bayna amni ahaan alxamdulilah ilaahayna ha noogu wado, laakiin haddana amnigii baa leefal iskale leh oo wadamada marka magaranaysaa la qiimeynayo. Dee waxaa la qiimeeyaa freedom of expressionka, qofku inuu aragtiisa siyaasadeed cabirto intayn leeg ayay boqolkiiba ka tahay boqol. Marka inagu isla garab dhigi mayno wadamada inaga hooseeya ee jaarkeena aynu ku faanayno in warbaahinteena xorriyadeedu ka horeyso sida wadamada jaarkee Jabuuti. Warbixintii Freedom Center soo saartay sanadkan Jabuuti waxaynu ka fiicnayd wadamada Geeska Afrika, Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya ayuuba hal dhibic 48% bay ka ahayd. Dhankiisa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ururkaasi uu u horumarinayo warbaahinta dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliland ee kale 10 saxaafi ayaa u xidhan arrimo ka baxsan mihnadda saxaafadda. Waxay kala sameeyeen muwaadiniinta Soomaaliland guulaha ururka uu sameeyey markuutay ka mid tahay in aan la isku khaldin arrimaha saxaafadda khuseeya qofka suxufiga u dhib ku mudanayo iyo arrimaha gaarka ah ee saxaafiga uu gelayo. Runtii kiisas fara badan baa dhacay oo aanan runtii ka qaban doontaa dunaada, laakiin waxaa dhulnaa daneeyayaasha saxaafadda ama daneeyayaasha dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka runtii inay wax badan nagala qabtaan. Culays wuxuu saaran yahay arrintan maanta halkan u fadhiya runtii wasaaradda warfaafinta iyadoo dowladda ka wakiila, maadaama uu qaramada midoobay nihaayada yuniska badaleynaysa runtii in culays kugu saaro xukuumadaha inay waxna qabtaan dalka saxaafiinta inay runtii calanka u qaado hawshan aanu maanta wadno oo dulay saarto. Daneeyayaasha saxaafadda oo dhamma halkan ugu yeernay iyagaa u codeeyey, iyagaa soo doortay, iyagaa soo xogtay. Geestigana gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland waxa uu goobtaasi uu kaga dhawaaqay liiska xubno guddi ah oo ay soo magacaabeen ka war ahaan guddidaasi oo ka hawlgeli doonta badqabka suxufiyiinta dalka. Ayaan cabdirisaaq ururka wajha u soo dirtay guddida maalintu la ka mid noqon doonta Mubaarak Cabdi oo ka socda Human Rights Center, oo runtii u aragno inuu yahay ururkaas keliya dini Soomaaliland ka jira maanta
agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo kulankaasi goobjoog ku ahaa Mukhtaar Maxamed ayaa si qoto dheer uga waramay sida xukuumaddu ay u garab taagantahay saxafiyiinta dalka ka hawlgala kuna hawlan tahay sidii ay loo horumarin lahaa warbaahintaasi sidii ay ula tartami lahayd dhigeeda warbaahinta caalamka ka hawlgasha. aanu la kulanno saxaafadda madaxa banaan hadduu alla idmo horna waanu la kulannay ururka saxaafadda ee soolja marka aanu dhowr cishaba joognay kulantaasi waa inahaas maantana waxa weeyaan barnaamijkan oo ah sidii loogu ilaalin lahaa safety-ga saxaafadda. Mas-uuliyadda qof walbo ay saaran tahay, dan walbuna ay ka saaran tahay, kolay saxafigu wuxuu la mid yahay marka danka eegto muwaadinka wuxuu la mid yahay mas-uuliyiinta oo cisaanad leh. Weeyaan xaq buu leeyahay, xaqna ma laha oo dee una gefayo bini-aadan. Wax weeyaan qofka bini-aadamigii waxa weeyaan kiis haddii isagoo gacanta ku jira ama fal amni daro oo ku jira saxaafadda waxaynu ognahay dee dad mas-uuliyiin oo aqoon la oo waxbartay waa joogaan oo dee rag hore oo in badan kusoo jiray waa jiraan, laakiin waxaynu ognahay dhalinyar dambe oo ama isagoo sawir qaadaya oo sawirada facebook isu soo dhigay kamarada qaata kadibna wariyo noqda. Oon garanayn wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahay. Taana waxaa looga baahan yahay soolja inay dayaduna iyo wasaarad ahaan inaanu runtii aanu capacity building u samayno oo annagay mas-uuliyadda ayada tahay. Runtii wasaaradda warfaafintu waxaad moodaa saxafiye Maxamed Ilka Caase oo ah oo ka tirsan saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha caasimadda Soomaaliland ayaa ka dareen celiyay aqoon isweydaarsigaasi lagu mafugurayay badqabka saxafiga. Laakiin si saxafiyiintu aanay riyooyinkan u baahan in la xado oo warbixino rasmi ah laga soo diyaariyo oo aan keliya noqon karin dee wararka ay ka baxa journalistka xukuumadeena ma access uma helaan oo way ku adkaataa. Marka taas waa qodob kale kale leeyahay kala gobollada bariga dhibaatada ku haya waxa weeye maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay jaarka nahay iyaguna interface ma ku sameeyeen saxafiyiinta way weeyeen way qaadaan. Marka saxafigu identity ma leh markuu joogo gobolka Sool, identity Soomaaliland iyo identity Puntland ma kala laha. Marka markuu xagga tagayaa workshopkaas uu raacay uu tagayaa hawshii soo qabsanaya wuxuu ka qayb gelayaa hawlihii soo galay markuu halkan joogana halkan saas. Marka xagga identity crisis ba ka jira oo waa duruufaha markii dambe ay soolja dadaalka badan ka gelisay ee gobollada bariga aad kugu soo fidaashay wax badan ka soo qabatay labada qodob oo saas. Marka gobolka Sool dhinaciisa degmooyinka snag gobolka Sool degmooyinkiisa bari iyo koonfureed waa kuwa ugu adag ee saxafiyiintu ka hawlgalaan. Gobolka snagna snag bari ayaa ugu adag oo eryooyinka hadii jeer lagu mudansan yahay. Marka taas waa taa waxaa kaloo khatara eryooyinka maratay deegaamada ceelaf weyniyo halkaas gobolka snag degmooyinkaasina waa degmooyin ay ku soo noqnoqdaan colaado maxalli ah marka kuwaasna halisteeda ay leeyihiin. Saxafiyiinta waxaa halis ku ah saxafigu markuu report ka soo diyaariyo tusaale ahaan shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaamada ceelaf weyn oo kale dhinacbu noqonaya saxafiga. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa inuu arkaan saxafi reer hebele oo abroach garaynaya wararkii deegaanka uu ka soo jeedo. Marka waxaa laga yaabaa inuu halis ku galo qaarkoodba loogu hanjabaa qaarkoodba ayaa mushkilad kala kulma. Marka taasina waa mushkilad guud ahaan badqabka saxafiyiinta Soomaaliland ama dareenkooda nabadeed iyo duruufaha ku gadaama dhinaca amnigooda wuu fiican yahay marka la eego. Marka kuwa laga yimaado waxaa jira khataro ay waajahaan saxafiyiinta oo ah xagga sharciga ama ah xagga allahuma salli calaa maxamed xagga gabagabadii kulankaasina xubno ka mid ah ururkaasi soolja ayaa goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
isudufiintu maadaamay howl qaran hayaanay howl badan hayaan tacdiyo badanna la kulmaan sidaa isudufiintuna waxay xaqa ugu leeyihiin u raadin lahaayeen iyaguna bulshadii waxay xaqa ugu leeyihiinna ay ugu heli lahaayeen ma kasoon fadhinaa daamisilo qabsanay waradadaa maanta habluuna meeshu aad bay ugu badan yihiin in badan baa laga hadlay inkastoo dhinac isa wada marinaad tahay in ay yaro ballaariyaano